بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن كسر دواء وريسي جارة ومرتين يجوا هاي مدن الشرماكة محمد عبدي غاندي وأه نين أقوية هنا ودلي أقوية هن كي ويناء الصومالية بروفيسور محمد عبدي غاندي شرماكة وحنا نسيبه يشينا كل كل مو مجال النيروبي أدبان كنت كجمع هذا علني يا كلن كذا كسر دواء SSTV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله هذا ما سنتها هذه بعض TV waxaan aad ugu mahadinayaa inaa waqtiga ay time ka haysteen inaan wada kulanno aan aad aan ugu faraxsanahay way Sharmaake dabcan professor Gaandhi markii la yiraahdo dadka Soomaaliyeed waxa ku soo dhacay aqoonyaha Soomaaliyeed oo ay aragay xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya aad maaragtay aqoontana heer sare ka gaaray taariikhda Soomaalidana si weyn markaasii loo xasuusto bal marka aan professor Gaandhi iyo qofku ka nimaadno Sharmaake oo maanta hor fadhiya maxaad iga sheegi kartaa isagu qofka u yahay bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka la aado u maadsantaa walaal horta dhaqan ahaan Soomaaliga Soomaalida aan nahay qofka hadii iska hadal way iska yar xishood way marka qofka waxa fiican asay qof kale uu ka hadlo ama ka sheekeyo bal hadda isku day inaan aan wax yar isku suka fasiro aniga waxa la yiraahdaa Sharmaake Maxamed Cabdi Gaandhi professor Gaandhi wiilkiisi waxaan ku dhashay ku barbaaray magaalada Muqdisho dugsiga hoose dugsiga dhexe dugsiga sare shaqo farsamo uga baxay magaalada Xamar markuu dhacay civil war Soomaaliya waxaan aaday North America waxaan waxbarashadii jaamacadda koowaad iyo tii labaad masterka aan ku dhameeyay jaamacadda Mareykanka taa haddana waxaan waday markii wali ma aan dhameeyay laakiin waxaan bilaabay oo waday shahaado oo PhD da ugu dambeeyay shan iyo labaatan sano ugu dambeeyay waxaan ka shaqeyn jiray kambaniyada waaweyn oo Mareykanka oo ahaa waxaan ahaa engineer oo software engineer iyo networking waxaan hadda ka shaqeeya company pharmaceutical oo daawooyin ka sameeya oo design gareen architecture kiisa security ga iyo waxyaabaha confidential ku ay marka waxa aan kala ka soo shaqeeyay kuma ekaan inaan North America kaliya waxaan ka soo shaqeeyay Soomaaliya waxaan ka shaqeeyay jiray xafiiska ra'iisul wasaare kala shaqeeyay jiray arrimaha telecommunication ka waxaan also ka shaqeeyay mashruucyadii oo World Bankiga Soomaaliya infrastructure ka lagu dhisay telecommunication Soomaaliya hadda waxa aan kala aan wadaa mashruuc kale oo ah barnaamijka foundation ka odaga loo sameeyay oo asaga waxyaabihii project-yadii wixii uu wada jiray intuu noolaa lagu sii waday marka way aad baa maasantaa Sharmaake waa runtii taariikh fiican way bilwaaw iman doonaa xusuusaha kale ee aabo ama professor Gaandhi aad ka hayso laakiin waxaan jeclahay geeridiisa hadda sanad baa ka soo wareegtay iyo waliba bil haddaan khaldanayn bal geeridii aabo kadib sanad kadib maxaa xusuus oo aad ugu tala gasheen haddii aad ka mid tahay ubadkii uu ka tegay professorku maxaa xusuus oo idiin qorsheysan inaad raad taariikhdiisa aad ka reebtaan horta qorshooyin badan way iska jiraan laakiin hadda waxa kaliya oo aan xoog saarayna hadda waxa waaye waxaan dhisnay hay-ad oo professor Gaandhi foundation oo sii wada doonto waxyaabihii asagu sameyn jiray intuu u noolaa sida caafimaadka bulshada rayidka in la caawiyo in la diyaariyo muxuu ahaa heshiisii dib u heshiisiin iyo barnaamijyada isaga ka shaqeyn jiray most of the time intuu noolaa oo aan bilaawnay oo hadda dhismihiisa uu socdo waxaa kaloo jira jaamacad oo asaga uu bilaabay markii intuu noolaa jaamacaddaas oo Kismaayo laga qorsheeda u socdo in laga dhiso oo soo waxaan kaloo sameyn waxyaabo badan adeeg waxyaabo la xiriirta qofka bini'aadamka markuu dhinto waxyaabaha adduunka intuu joogo markuu inta adduunyada la joogo u noqonaya sida qajaariyo kale sida ceelal iyo qorshe waxaa wadnaa hadda in masaajida laga sameeyo deegaanada oo jabooyinka dhinaca kale marka laga fishay dhinaca cilmiga aabo buwaag badan oo isirka Soomaaliya ka sheekeynaya oo ilaa laba buuga uu qoray oo dhammaystirna buwaagtaas oo marka intuusa dhiman
aan la daabicin ayadina qorsheedeen wada hadir in la buugaagta dib loo daabaco Soomaaliya oo dhan wax u tari doona oo isirka Soomaalida meesha ka imaadeen ilaa 30 sano u qoray marka hadda waxa socda aqrintiisi la review gareynayo waxa isku dayna in dhawaan inta la daabaco bulshada Soomaaliyeed la wadaago si waxyaabuhu intaas ka shaqeynayay 30 sano u dambeeyay oo noloshiisa aysan noqon wax oo noqda asaga raaca marka waxaan rajaynayaa la sanad ka dhamaato marka buugtaas muddo inta lag laga yaabo inay idin ku qaadato soo saari doono buuga ugu culayska badan hadda oo aniga xoogga saarayo waxa waa buuga isirka ah oo ugu yaraan buugaas kaliya oo 35 sano in ka badan u qoray oo Soomaalida isirkeeda meesha ka imaadeen qabiilada Soomaalida marka luqadeeda ku qoran luqada Soomaaliga ku qoran yahay hadda laakiin waxaan rabnaa in Ingiriis loo qoro lagu qoro Carabi lagu qoro Soomaali waxa ku qoran yahay buugga ilaa iyo shan buug kala nooc uu noqon doonaa oo qof kasta oo Soomaali ah laga helayo yani hadda adi aabaha laga helin awooga laga helayo intuu noolaa uu dadka wareysan jiray uu ka qori jiray marka buuggaasa buug ugu xoog badan ah laakiin buugaag badan oo qoraya jira oo ayagana dhammaystiran sida qamaan bulxan oo kaleeto buugga traag ugaas buugaag uu ka qoray ee dib u heshiisiinta Soomaaliya ilaa 8 buug waa total laakiin labadaana ugu xoog badan buugga isirka iyo buugga abtirka Soomaaliya way dhinaca waxbarashada marka la yidhaahdo maxaa xusuus oo idin ka qorsheysan sida jaamacadaha iyo iskuulo wax lagu barto oo kale in xusuus reeb loogu sameeyo xoogga hadda wax ugu badan waxaan saarnaa jaamacad waaye jaamacaddaas dhul weyn oo hadda maamulka Jubbaland ay ugu deeqday jir jaamacaddaasi to hadda aan u raadinayna hay'ado oo maalgeliyaha marka jaamacaddaas way jirtaa macad kale jira oo nabadeynta iyo loogu talagalay iyo dhinaca muxuu ahaa bulshada rayidka oo kale waxa dib u heshiisiinta waxaas inta kaliya ma koobna laakiin hay'adda waxay kaloo ay waxa qaybka oo kaleeto caafimaadka oo ahaa meelaha dadka waaweyn lagu tababaro yani wuu ballaaran yahay laakiin hadda waxa ugu muhiimsan kaliya oo aan xoogga saarnay in macadka la furo jaamacaddaas la hirgeliyo maaragtay waa hagaag aad baa umahadsan tahay adigu qofkii Gaandhi dadka wadhal ugu weynaa baa tahay mise dadka waa weyn ma jira maya aniga ugu weyn dadka Gaandhi la waxaan ahay afar saddex wiil iyo gabar anaa ugu weyn way Sharmaake aabo markii kugu dambeysay xusuustii kugu dambeysay ee aad noo sheegi karto ama waxyaabuhu markaa ku haminaya ama aad si khaas uga wada hadasheen waxaad nagala wadaagi kartaa ma jira horta aniga aabo waxaan ahayn laba qof oo aad saaxiib ah isku aabanimada iyo waalidnimada wax macna ka soo waxaan jiray laba qof oo aad u sheekaysta aad saaxiib u ah sirta isku qarsada yani waxyaabaha qaar waxyaabaha u damacsan yahay uu ii sheego sanadkii waagi covidka waatii dadka la kala xirxirmay marka mar walba sanadkii laba jeer saddex jeer aan saarki jirnay ama uu imaan jiray ama isaguna uu imaan jiray marka sanadkii ugu dambeeyay laakiin maadaama covidkii dadka kala xirxiray 2019kii 2020 December intuu ugu imaadeen iyo suuqa ay dambeysay marka haddana markii dambe waxaan u sadey oo u dhimanay oo u tagay oo la joogay marka yani ma xisaabi karo yani waayaba yani sida aan isugu dhaweyn laakiin de kale qof walba adduunkan maalin un qof walba dhimanaya marka asagana ilaahay ma xariisto ilaahay ma xariisto way aad baa maasan tahay Sharmaake waa ka imanaynaa inkastoo su'aalo kale aan dhawaan ka weydiin doono hadii Alle qadaro waxaan jeclahay Soomaaliya ayaynu aadaynaa iyo arrimaha siyaasadda nin dhalinyaro aqoonyahana siyaasaddana laga yaabo inuu xog badan ka haya ama ka warhayaa tahay hadda Soomaaliya doorasho ka dhacday doorashadaasi markii ay dhacaysayna waxaan ka warayaa inaad magaalada Muqdisho ku sugnayd oo aad muska u fadhiday doorashadaasi iyo sida ay u socotay bal waxaad ii sheegtaa doorashadaasi oo aad goobjoog ka ahayd iyo guushii madaxweyne Xasan Sheekh sideed u arkaysay doorashadaasi iyo qaabka uu dhacay horta waa runta horta waan joognay doorashadii ani iyo ninan saaxiibnahay Cabdalla waana
waan intii doorashada bilaabana waa joognay markii doorashada dhacday kadibna waan joognay in badan ka badi ila I think shan maalmood kadib ka badi horta aad ugu mahadinayaa kooxda Xasan Sheekh iyo tiimkiisa la shaqeynayayse Meeshii ay gaareen horta sidaaba doorashada markii doorashada dhacday qof un baa ku guuleystay oo ilaahay u calfa horta aad ugu faraxsanahay in doorashada ay ku soo dhamaato guul oo wadanka uu doorasho fiican u wanaagsan ka dhacdo inkastoo guusha uu kaliya hadal sheegay ay tahay guusha madaxweynaha laakiin waxaa jira guul kale oo meesha ku jirta oo ah shacabka Soomaalida sida la socoto wadanka hadda wuxuu galay wax qalqal uu galay marka maadaama madaxweynaha uu guuleystay laakiin guusha uu waxaa gaaray dadka sababtoo ah waxay heleen hoob iyo rajo dadka waxaa aad looga baqayay in wadanka uu ka dhaco maaragtay inuu ka dhaco qalalaas siyaasadeed oo maadaama wax uu soo maray uu soo maray waxa moodo in wadanku dagaal ka dhici karo oo buuq ka dhici karo waa tii baarlamaanku laba sano ku darsaday dadka waxa shaki waxaa ku jira dadka wax soo socda waxay noqon karaan doorasho dhici karta karo marka maadaama marka magaalada markaan joogo dadka cabsi badan ku jirto waxaan meesha ku dambeyn karaan laakiin markii doorashada ay dhamaatay oo si fiican ku dhamaatay dadkii way yara niyaddu way u degtay marka ma dhihi karna kaliya madaxweynaha guuleystay laakiin shacabka Soomaali laftirkooda guulaha soo gaartay marka ayadana waxa waye wax wanaagsan oo loo baahan yahay in la muujiyo in wax fiican ay ka dhacay way madaxweynihii hore iyo marka qaabka uu doorashada natiijadeedu aqbalay iyo qaabka xilka uu wareejiyay maxaa kaaga muuqday walaahi cabsi badan ay jirtay horta markaad shakhsi ahaan dadka aad wareysato qofna ma aaminsanayn in wax walba ay wax si fudud ku dhamaan karaan laakiin ilaahay horta wuxuu ka dhigay wax fudud madaxweynaha hadda la doorteen waxa waye madaxweyne oo san aaminsanahay ah madaxweyne ee khibrad leh soo maray madaxweynenimada markii horeeto afar sano madaxweyne ahaa haddana waxaan rajaynayaa in uu noqdo madaxweyne wanaagsan oo wadanka iyo dadka iyo dalka iyo kulli u wada fiicnaan doono laakiin maxamed cabdullaahi farmaajo kale madaxweynihii hore maadaama uu xilligaa horena shacabku ay u muuqatay in xaaladda aan la hubin meeshay ku dhammaan karto weliba wadnaha farta lagu hayay aada loo cabsanayay dadka qaar ka baqayeen in madaxweynuhu aysan macquul ahaynba xataa haddii laga guuleystay inuu natiijada aqbali karo marka la fiiriyo awooddii uu ku lahaa magaalada muqdisho iyo ciidamadii uu maaragtay tababaray gacantiisa ku jiray iyo wax badan marka la qiimeeyo hubanti la-aan iska yari jirtay balqaabka doorashadii marka ay dhacday uu natiijada u aqbalay oo markiiba madaxweynihii ugu hambalyeeyey iyo qaabkii uu xilwareejinta u sameeyey iyada maxaa kuu muuqda halkaas marka la yidhahdo farmaajo taariikh noocee u ka tagay horta inaan wax qoti badan ku dhumiyo ma rabo farmaajo waqtigiisi yani waa shantii sano wadanka ugu dambeysa hadda yani wuxuu galay wadanka wuxuu galay qalqal badan waxaana haddana ilaahay mahadisa in si oo aan dhib lahayn looga badbaaday marka ani aan hadda dadka shacabka hadda markaa warwareysato oo soomaali markaan joogo hadda waxaa jiray walwal sababta oo keenaya isjijiidkii jirijiray hadaa xasuusato yani halkaan maalmaraha maxaa la sameyn doonaa madaxweynaha ma ogolaan doonaa ma yeeli doonaa dadko dhan waxaa ku jira baqdin marka baqdintaas si fudud ay ku dhamaatay marka ani hadda waxaan aaminsanahay in waqti aan dhab badanba lagu dhuminbo madaxweynihii hore mar hadduu tagayqaabka xilwareejinta u sameeyey iyo ammaan ma ku yeelanayaa mise aniga waxaan aaminsanahay inuu wax fiican sameeyey hadduu xukunkii uu si fudud ku wareejiya adeer qofna ma aaminsanayn wax anima islahaa yani farmaajo intuu dagaal qaado uu diidaya bad laakiin cabsi badana waxaa iska jirta marka loo fiirsho ciidamada systemka baqdinta dadka ku jirta markaa dadka wareysata shaksi ahaan qofna ma aaminsanayn inay waxaan ay dhaqso ku dhamaanayaan ay si fudud ku dhamaanayaan marka
marka hadii mar ilaahay iska dhamaatay hawshii si fudud kula maatay in waqti badan hadda lagu dhumiyo in way waa maasantahay xasan sheekh maxamuud ayaa hadda hawl horta la 5 sano aan ilaahay 4 sanadood oo cusub ayaa la doortay 4 sano iyo siyaadan horey ugu soo maamulay Soomaaliya xasan marka la yiraado iyo hadda oo noqonaya madaxweynaha cusub ee la doortay isaga sidee kula muuqdaa hab maamulkiisa ama afartan sanadood ee cusub ee hadda uu galay qaabka uu u maareyn karo dowladiska Soomaaliya horta ani shakhsi ahaan waxaan horta waxaan aaminsanahay ani madaxweyne xasan sheekh inuu yahay nin bisil wadankan wuxuu soo qabtay sanadkii 2012 ilaa 2017 wuu ka degay 4 sano joogay haddana wuu kusoo noqday hadda marka qof yacni hadda oo cusub oo wax baranaya oo shaqadii baranaya oo haddeer kow systemkii la qabsanaya maaha nin hore usoo shaqeeyey yaqaana shaqada oo waxaan aaminsanahay nin bisal inuu yahay oo markuu meesha tagaba horey ka bilaabaya shaqada oo yaqaana sida dowladnimada loo sameeyo lesson badan ka baranaya 4 sano oo madaxweynaha wixii ka qaldamay ilaa dadka bini aadan waa ka qaldamay hadda wixii la sixi karo opportunity fiican uu haysto also aan xasa shaqana waxaan misaa waa nin bara ah waa macallin ah sideedaba qofka macallinka qofku waa qof dadka soo abuura marka ama dadka soo saara marka waxaan aaminsanahay ani hadda in uu noqon doono qof oo ka faa'iideysa opportunity-ga hadda soo maray aan waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo nin dhisa dowlad fiican oo abuur dowlad wanaagsan oo sidoo dadka usoo saaray ama iskuulaadka markuu dhigan jiray uu dhigi jiray dad usoo saaray ani shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida dadka ugu fiican oo la hogaamiyo waayo haddii helaan daacadnimo way caqabado noocee ah horyaala isleeda madaxweynaha cusub horta caqabado way iska imaanayaan laakiin ani waxaan aaminsanahay caqabadaha ka hor imaan doona haddii si toos loo fiiriyo inuu leeyahay experience wixii soo maray inuu uu ka baran karo una waqti badan uusan kaga dhumi doonin inuu xal keeno laakiin ani waxaan ku kalsoonahay inuu noqon doono madaxweyne fiican way laakiin markaan fiirino Sharmaake farmaajo wuxuu meesha ka tegay iyadoo dowlad goboleedyada qaybo ka midi ay xifaaltan siyaasadeed oo xoogan oo khilaafaad uu kala dhexeeyey sida Jubbaland iyo Puntland oo kale dowlad goboleedyada oo markii uu isagu imanayay isku aragti ka ahaa siyaasadda Soomaaliya waxa uu meesha ka tegay iyagoo kala aragti ah oo laba dowlad goboleedna la yiraahdo isku aragti bay noqdeen qaar kalena maaragtay la yiraahdo kala aragti ayay markaasi qaar kalena waa isku aragti sida galmudug iyo koonfur galbeed hirshabeellena meel dhexaa lagu tiranay waxaa kaloo madaxweyne farmaajo uu meesha ka tegay xasanna yimid iyada oo soomaaliya iyo kenya ay xirguf weyn ka dhexayso oo siyaasadeed oo sanooyin soo jirtay ethoobiya iyo soomaaliya oo horey cadaawad badan u dhex taallayna ay saaxiib ay yihiin oo weliba soomaaliya iyo eritreya iyo ethoobiya ay maaragtay xulufo siyaasadeed leeyihiin waxa uu meesha ka tegay iyadoo jabuuti iyo soomaaliya oo laba dalo walaala ah aysan isku fiicnayn marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda oo khilaafaad uu ka dhex jiray arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo waa caqabada taagan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha cusub arrimaha noocaasa sidee ula falgali karaa baad isleedahay horta aniga su-aasha hadda ay weydii su-aal very loaded away yani haddaa maanta haddaan dhacno waan ka jawaabaynaa mid waxaa waa ilaa beri kama baxeen horta laakiin australia inuu wixii ani fikradahan ilaa aamin horta ani waxaan aaminsanahay xasan sheekh maamulada hadda maamul goboleed hadda jira maamulka puntland maahane afarta maamul oo kaleeto qeyb ka ah dhismahooda caqabado badan uu kala soo kulmay dhismahooda markuu ka tagayana mid walbeeta ayada oo dhisan ka tagay saa sheegtay waay siyaasadda wad banaanka ayada oo dariska ayadoo fiican uu ka tagay haddana dariskii hadda wadamada qaarna way isku fiican yihiin qaarna way isku xun yihiin ani waxaan rajaynayaa
waxaan rajaynayaa in Xasan madaxweyne Xasan inuu xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu normalize gareeyo oo uu ku soo celiyo sidii xiriirka soo ahaan jiray markii hore. Kenya waxaa ku nool shacab aad u fara badan oo Soomaali ah oo milyanaad ku dhowaad gaaraya. Kenya waxay hoosta garaysaa ilaa qaxooti fara badan oo Soomaali ah, xiriyaha qaxootiga ku jira ilaa 200,000 gaaraya. Waxaa aan ila wanaagsan in xiriirka labada waddan la soo celiyo oo weliba lala kaashado dad xiriirka soo celin kara oo noqon kara dad dhexdhexaad u ah oo labada dhinacba u noqdo halbowle. Itoobiya sidoo kale waa waddan dariskeena, dad walaalaheen ah, waxaa ku nool Soomaali fara badan. Ayada laftirkeeda xiriirka inuu noqdo mid oo hooseeya ma fiicna. ilaah naga wada abuuray meesha inaan ku wada noolaan oo ku qasbanahay. Jabuuti dad Soomaali ah waaye, in absolute inuu xiriirkeena uu marna mugdi gala ma aha. Marka waxyaabaha hadda aad sheegtay oo dhan waxa udubdhexaaday u yihiin dowladda cusub oo Xasan Sheekh uu hadda u dhisaayo. Marka haddaa usoo noqdo maamul goboleedyada dhinacooda, shakhsiyan ani waxaan aaminsanahay in xiriir fiican uu jiri doono oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, sababtoo ah dhibo badan uu kala soo kulmay markay dhismahayeen. Markii hadda hadda madaxweynaha kusoo noqdeen, waxaan rajaynayaa in xiriirkooda uu fiicnaan doono. Way Jubbaland oo kale, khaasatan adiguna aad kasoo jeedo dhismaheedina waa run. Xasan waa joogay, inkastoo Shariif uu markii la aasaasayay uu xilka hayay, haddana Xasan waa isla kowsadeen, dagaal baa dhexmaray, kadibna adigu waa laga heshiiyey. Farmaajo markuu yimidna Jubbaland dagaal kalaa sii dhexmaray oo weliba ay ku dhammaysteen iyagoo dagaalka sidii u socdo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud qaab neeceo aan u tacaamuli karaa baa isleedahay, xilliga uu ka tegay iyo xilligana hal madaxweynaha jooga oo wax isbedelay oo ka dhacay ma jiro. Marka see ula tacaamuli doonaa baad isleedahay, ama ay wada tacaamuli doonaan Xasan iyo Axmed Maxamed Islaam? Ani shaksiyan waxaan aaminsanahay, kolley wixii imaanaya ilaah unbaa garan kar. Ani shaksiyan ani waxaan aaminsanahay laakiin in xiriirka Jubbaland iyo Xasan inuu fiicnaan doono, uuna ka fiicnaan doono xiriirka siduu ahaa. Taana waxay ka imaan kartaa iskaashiga labada waddan, labada gobolka iyo federaalka. Last 4-5 years, hadda 4 years ugu dambeeyay, Jubbaland waxaa lagu hayay culays dagaal, waxaa ku socday oo kor iyo hoosa oo dhinaca federaalka uga imaanayay. Hadday noqon lahayd xaq cunaqabateen, hadday noqon lahayd horumarka dhinaceeda, hadday ay noqon lahayd xagga siyaasadda, dowladdii hadda tagtay, hadda waxaan dhihi karaa Jubbaland waxay ula reebatay oo wanaaga ma jiro, wax kastoo isku dayeen inay ku sameeyaan. Laakiin dhabar adeega maamulka iyo hawshii ay qabteen unbaa hadda unba looga badbaaday maaragtay iyo shacabka. Laakiin wax walba oo Jubbaland lagu dhibaateyn kara waa la isku dayay, laakiin may suuroobin. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynaha uu ka barto cashar wixii dhacay, inuu xiriirka Jubbaland iyo federaalka uu adkeeyo, Jubbaland iska dhex aragto maamulka federaalka hadda oo imaanaya ay qaybtooda iyo wixii ay u lahaayeen xaq la siiyo. Not only Jubbaland laakiin maamul goboleed oo dhan. Marka I have a confidence in xiriirka Jubbaland iyo Xasan hadda fiicnaan doono. Way arrinta ra-iisul wasaaraha iyo balqaabka u xulan doono madaxweynuhu baan iyadana wax ka tilmaami doonaa. Inkastoo adiga laftaada aan maaragtay su-aalo kaa weydiin doono arrinta ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa iga horeynaya madaxweyne Xasan, iyadoo ra-iisul wasaarihii uuna muuli magacaabin, wuxuu sameeyey magacaabisyo kale oo maaragtay qaarkood laga yaabo inay guda ballaaran yihiin. Marka laga yimaado dhismaha madaxtooyada oo kale ama maamulka madaxtooyada, waxaa jira wax la yidhaahdo envoy ama ergey gaara oo markaasi uu magacaabistooda bilaabay, horeyna aan maaragtay Soomaaliya aan uga jirin, haddaana khaldanayn. Waxaa la aaminsan yahay dadka qaar sida ay sii odorasayaan in envoygaasi uu madaxweyne Xasan
wasaarad walba inuu invoy ama ergay gaar oo madaxweynaha ka socda inuu magacaabi doono hadda abaaraha iyo masiibooyinka ayuu magacaabay kuwa badan oo kalena waa la rajaynayaa inuu magacaabo sidoo kale waxa xusid mudan in golaha wasiirada ee xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ay shalay soo jeediyeen in taliyaha nabad sugidda laga dhigo mahad salaad maxamed arrimahaas markaad qiimeyso ama magacaabisyaha noocaasa ma isleedahay ra-iisul wasaarihii oon la magacaabin ka hor in madaxweynuhu tallaabooyinka iyo golihii wasiirada ee meesha sii fadhiya inay tallaabooyinka qaadaan waa habboon tahay mise waxaad u aragtaa inay tahay wax laga hordhacay oo kale horta envoyada wax jiri jiray waay oo mar walba jiri jiray oo madaxweyne kasta uu lahaan jiray envoy yani hadda waxyaabaha hadda jagooyinku hadda magacaabo kale madaxweyne hadda for example markaa usoo qaato kale abaaraho kaleeto wax very important a waay wax aan dadkiisa ka hadlaynin waayo kaleeto yani hadda soomaaliya marka la fiiriyo kale abaaraha waxay gaarsiin yihiin meesha ugu sarreysa ilaa 7 million oo qof oo soomaali a la leeyahay gaajo iyo hahayso iyo caafimaad daro abaara badanaa dhacay roobab la-aan badanaa dhacday daraadkan wuxuu keenay in xoolihii ay dhammaadaan yacni mar markaa u fiirisay in madaxweynaha uu dhaqso magacaabo envoy noocaas oo kale ah waxay muujinaysaa in uu jiro inuu madaxweynaha uu qabo muxuu ahaa kalsooni ah in waxaan dhaqso looga hortago arrimahaas taasoo kale markii dhaqso loo magacaabo oo qof shaqsi yacni macno leh oo qiimo leh oo bulshada laga yaqaano ama active ah loo magacaabo dhiirigelin waay at the same time in dowladdii oon la dhisin yacni envoy la sameeyo dad baa waxay u qaadanayaan in inuu wax kale ay ku hoos jiraan marka dowladda waxay jirtaa wax laba way ka yar marka waxaa iska fiican in horta in la siiyo time madaxweynaha iyo waxyaabaha dadka u dooranayo wuxuu u sameynayo aani ma aaminsana in envoyadan ay ka xoog badnaan doonaan dowladda ama wasiir wuxuun dadka annaga iska iska aaminayno bad laakiin waxaan u maleyn un kolley inay tahay xoojin oo madaxweynaha xoojinayo uu bildigaraynayo in wax fiican uu sameeyo yani hadda sheekh shariif oo kaleeto madaxweynihii hore kale marka la dhaho nabadeynta iyo soomaaliya iyo somaliland inuu ka shaqeeyo madaxweyne waa experience u leh soo waddanka xoogaha soo hayay garanaya xiriirka labada dad ka dhexeeya madaxweynaha slogan uu isticmaalay hadda oo ah soomaaliya oo nabad ah iyo adduunyadoo darisla ah in yacni uu qorshayaashiisa ay ku jirto in soomaalidan ay nabad noqoto wadamada deriska inay nabad noqdaan oo dad micno leh oo dadkii deriska isuga dhaweynayo dunidan heshiisa marka waxaa laga yaabaa in blueprintigiisa isaga iyo qorshaha uu wato ay tahay laakiin in aan iska sugnaa wanaagsan dowladdii la dhiso ee la arko waxa oo qorshayaashan ka dambeeya ani ma aaminsana in wax kale ay ku hoos jiraan waa hagaag aad iyo aad ba umaadsan tahay waxaan jeclahay arrinta ra-iisul wasaaraha maxaa kuu muuqda qaab noocee aa laga yaabaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya inuu ku xusho ama aada isleedahay waa ku xulan kara walaa horta ra-iisul wasaaraha waa jegada labaad marka laga soo tago ama jegada saddexaad i think gudoomiyaha baarlamaanka jegada afraad marka waana jegada keliya uu keligiis intuu madaxweynaha fadhiisto oo uu ka fakirayo qofkii uu isleeyahay barito waa la shaqeyn kartaa fulinta marka waana jegadu asaga keligii soo dooranayo marka waxay u baahan tahay xafiiska ka bilaabanaya marka in horta waqti la siiyo oo uu ka fakiro oo qofka uu dooranayo uu waqti siiyo horta wax muhiim waaye annaga dadka soomaali haddaanahay dad iska degdeg badanaa nahay oo wax walba waxaan jecelnaha inaan jaajgareyno inta annaga waxba ka fiirsanin laakiin anigu waxaa tala ahaan ani waa shaksi ahaan waxaan kula talinaa madaxweynaha inuu raadiyo qof aqoon leh qof bulshada isku xiri kara gudaha iyo dibadda labadaba qof keeni kara wadamada deriska aan sensitivity badan ka qabin oo noqon kara qof yacni
isku keenay kara dadka qof gobolada Soomaaliya dhan meel ka soo taga ka noqon kara qof ka gadmaayo yani oo nad qof oo hal meel kaliya xiriirada ama meel kale aan xiriir lahayn oo kaleeto qof oo nabad ka shaqeeya mar walba qofka baasti leh qofka marka uu noqonayo ra'iisul wasaare ama uu noqonayo jago dowladeed uu qabanayo ama heer wasiir in la keeno qof wixii garanaya oo macnaheeda garanaya ama aqoonteeda leh intii qofkii lagu duuri lahaa ama saaxiib ama xisbi ama qof laha qof jeclaysi oo kaleeto qof inta lasoo qaado la yiraahdo qofkaanaan hala geeya ama qofkaana aan rabaa ama qofkaana la shaqeyn karaa yacni qof mandeetkii madaxweynaha fulin kara oo kabaasigeeda leh marka totally waxaad leedahay qof loo keenay oo qofka noo magacow la yidhi waxaa ka fiican inuu isagu iskii qof u xusho haa madaxweynaha waxaa fiican inuu intuu ka fiirsado qofka uu soo xulaayo loo daayo oo la yiraahdo ilaa qofku bari la shaqeyn lahaa waaye mogti uu madaxweynuhu markaas uu fiiriyo qofka mi la shaqeyn karaa ma qaban karaa shaqadaari kabaasigeeda ma leeyahay maxaa ceeb ma leeyahay qofkaan qofkii la soo fiiriyo loo ogaado qofka inuu wixii yacni qofkii isku noqon qof oo surprise oo qof la garanayo oo background leh oo shaqadan kasoo shaqeeyay ama garan kara ama u dhow ama at least raadsan kara qof aqoonteeda leh ilaan qofka bini-aadamka ma noqon karti moogta laba boqolkiiba boqol aad perfect ma noqon karti yacni waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha inuu noqdo qof economista ama qof oo engineer ama qof dhakhtar ah qofkaasi waa inuu raadsado qof ciidan yaqaana oo la taliyo ah ama haddaa military qof u dhiibayso qof oo muxuu ah academiga militarygii garanayo intelligencygii markaa geenayso qofkii qof intelligencygii yaqaana oo kasoo shaqeeyey oo garan kara shaqadii u qaban kara haduu qofku yahay qof booliis inuu yahay qof booliis oo booliis kala soo shaqeeyo oo xiriir lale xataa ciidankii booliiska laftarkiisii marka annagana dhibaatada soomaaliya hadda ka jirta waxaa waaye qofka waa inuu qofku qofka aqoontale ku faano uu yiraahdo qofkan waa qof aqoon leh ila shaqeyn kara wax garanaya si uu bari wax u qabto waxaa moodaa in qof kaskii aqoonta lahaa la riixayo marmar oo aan la rabin in lasoo dhaweysto maaragta ma garanayo ujeedada laakiin ani waxaan kula talin lahaa madaxweynaha inuu qof oo shaqadii garan kara oo la shaqeyn kara oo kabaastigeeda leh oo dadki isku keeni kara oo dadki kala fogeynaynin oo inuu soo doortaha way Sharmaake dadka qaar hadda Gaandhi yare kugu yeedhaan magacaas ma qaadi karo Sharmaake adiga laftaada waxaa igu maqalaa inaad dalbatay xilka ra'iisul wasaaraha oo aad madaxweynaha ka dalbatay in lagu magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma jirtaa horta xilkan oo ra'iisul wasaaraha xil oo Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya waay oo qof kastoo Soomaali oo aaminsan inuu shaqadaas qaban karo inuu qarsado waa wax oo muhiim ah inkastoo Soomaali hadda 4.5 wax lagu qaybsanayo laakiin futureka waxaa rajeynaya inaan gaarno in dadka one man one vote markay gaaraan qof walbeeto lagu soo doorto aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo dadka say u jecel yihiin waa run waa dalbaday shaqadaasayto waana gudbista arjiga kulley shaqadaas qof un baa qabanaya waxaana gooni u tahay doorashadeeda madaxweynaha Soomaaliya ba shaqadii ma kabaasigeeda ma leeyahay ha ma aaminsanahay inaan noqon karo qof oo shaqadaas kasoo bixi kara oo leh aqoonteeda iyo garaadkeeda iyo culayskeeda fulin kara haa laakiin end of the day madaxweynaha ku xiran tahay qofkii uu dooranayo aan hopefully inuu doorto aniga naftirkeyga way codsiga marka qoraal baad ugu gudbisay mise oral baad ugu gudbisay labadaba way haddiiba inkasta oo gacantiisa ay ku jirto ilaahay ka sakow madaxweynaha oo isagu uu noqonayo qofka ugu dambeeya go'aanka ka gaadhaya cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii maalin maalmaha ka mid a uu yidhaahdo ama ay soo baxdo wareegto
Sharmaake maxay Abdi Gaandhi inuu yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxaad is leedahay waad u qaban lahayd Soomaaliya oo aad muhiimada saari lahayd horta ra'iisul wasaarnimada hal shaqo ma aha horta Soomaaliya waa shaqo culus waay laakiin ani hadii hal wax oo aan xoogga saaraa ay noqon lahayd oo aan waqti ku bixin lahaa waxay ahaan lahayd abaaraha hadda jira Soomaaliya. In Soomaaliya abaaro aad u xun ku jiro oo weliba aan lala tacaaltamin dadka aad u dhiban yihiin in xoog la saaro abaaraha iyo dadka in dhibaatooyinka haysta laga qabto. Waxbarashada Soomaaliya sistemkeeda aad u liitaa in ayada laftarkeeda la xoogga la saaro. Nabadaynta Soomaaliya ayadana waa wax muhiim ah. Shaqadan sideedana marka qof ra'iisul wasaare noqonayo ma aha inuu asaga wixii dhan wada qabanayo. Sida hadda aan ku sheegay in madaxweyne uu qofka baastila u raadsado. Qofka ra'iisul wasaaraha noqonayo waxaa loo baahan yahay qof shaqada uu qofka u dhiibayo, qofka baastigeeda inuu raadiyo. Dan uu noqdo qof kula xisaabtamo qofkaas oo shaqadii delegation loo sameeyay dadkii wadanka uuna lahaado mandate uu kusoo complete garaynayo waxa oo taaskeeda hor yaalla. Laakiin Soomaaliya 30 sano oo burbur ay ku jirta ka badan iyo intii ka horreysa burburkeeda laga soo shaqeynayso wadan dhow ma aha hadda inuu caadi isku soo noqdo. Laakiin waxaan ka rajaynayaa in dhibaatadan lagu jiro hadda in laga baxo. Way, ugu dambeyn marka aan fiirino Sharmaake guulba ku rajaynayaa arrintaas maadaama aad ka mid tahay ragga musharaxiinta dalbaday xilka ra'iisul wasaaraha. Dib waxaan ugu noqonayaa aabo iyo hadafyadiisii adigu waxyaabihii aabo uu qaban jiray ama dhinaca siyaasadda ha noqoto oo uu nin magac weyn oo xilal kala duwanna soo qabtay uu ahaa dhinaca aqoontana heerkay noogeyn oo ninka Soomaaliga ee keliya ilaa laba PhD haystay buu ahaa. Taariikhda Soomaalidan iyadana waxaan u malayn waa yar yihiin haddiiba ay jiraan sida uu u hayay ceed markaasi u haysa ama waqti intaa la geliyey. Waxyaabihii Professor Mohamed Abdi Gaandhi uu qabanayay iyo heerka uu ka gaaray dhinac kasta, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca aqoontaba, adi maxaa kaga qorshaysan inaad dariiqii uu hayay aad qaaddo? Horta ma u malaynaya ani aabahay ka noqonayo. Aabahay ma u malaynaya in aqoontiisi iyo heerkiisi iyo dedicationkiisi ilaa heerku gaaray inaan gaari karo xataa 20% xataa inaan gaari karo u malaynaya. Magac ahaan magac culus waaye oo culayskiisa leh, laakiin anigu waxaan aan xoogga saarayaa waxyaabihii uu asaga bilaabay inaysan noqon wax oo baaba'a asaga raaca. Waxaa jira laibrariyo aabo buwaag badan oo waxaa jira iyo qoraallo badan oo ilaa 1700 1600 1500 Soomaali laga qoray oo hanti oo yaala. Buwaag badan uu qoray, resource badan oo Soomaali u baahan tahay oo berri u noqon kara u noqon kara hanti inaan wixii kaydkaas inaan ilaaliyo. In dadka generationka naga dambeeya wuxuu asaga ku talagalsan lahaa in aanaysan baylihin. Taas horta targetkayga aan ugu dhowaay oo aan waxaan isku dayaa xoogga saaraya. Hadda buwaagtaas oo kaleeto, hadii buugga isirka oo kaleeto ilaa 5,000 oo beige waay. Marka you can imagine, yacni 5,000 oo beige buwaaga uu diyaariya asaga keligiis oo dad qaar uu recording yaalo oo dadka guryahooda u tagaayay uu soo wareysanayay. Yacni dedicationkiisa yacni wuxuu ahaa wax oo aan ahayn wax normal ma ahayn. Taa waxa u sii raacsanaa asaga oo siyaasadiina dhinac kaga jiray oo burburkii wadanku la soo kulmay, shirarkii Soomaaliya oo la soo maray oo ama nabadeynta ahaa mar mid walba uu qeyb ka ahaa
urada bulshada asaadisay shirki carta asaga aha jeer een yani waxyaabo badan oo asaga qabtay oo hata mu maleenaa in aan qof in hata akteeda mar kale hata laakiin waxaan isku dayayaa in aan wuxuu asaga u bilaabay inaysan noqon wax dhamaado yani waxa kamida een een nabadaynta oo kale to een wuxuu always ka shaqeyn jiray in dadka nabad laga shaqeeyo macadkan hadda la sameeyo waxaan isku dayaynaa in dadka tababar loogu sameeyo inay dadka noqdaan dad independent ah oo madax banaan oo waxay rabaan dooran kara ama sameyn kara een ruga caafimaad oo hadda dhulkan hadda een kulbiyo iyo meelahaas ay too waayo hore wuxuu ka sameeyay meelo oo caafimaad oo dadka lagu daaweeyay marka waxaan isku dayaa wixii uu waday asaga adeysinaysa istaagin si dhamaystiran hadda library-gan hadda markii een waqti la helo macadkaas u dhamaaday in kaydkan waxaanu dhan la geeyo okay arrimahan hadda xusuustiisa aad ugu talagasheen sida jaamacadda yaayadii yaa kala shaqeynay een waxaan een hay'ad macadka arinteeda waxaan kala kaashaday oo iska aragnay UNESCO iyo in EU dadku asaga la shaqeyn jiray markii hore qorshaha uu waday marka maadaama la dhexgalay hadda wadankii een transition xun uu galay oo siyaasadda iska noqotay wax aan fadhiyin qof walba Soomaali hadda inuu wax geliyo xogaa yar ama waxa uu xogaa gadaal looga dagtay laakiin hadda waxaan rajaynayaa marka dawladda ay bilaabato ay dhalato in dib aan xiriirka u bilaabo oo macadka la sameeyo arrintan jaamacadda waxaan kala tashanay waxaan kala aan warsanayn oo warsanay oo aan hadda kala shaqeynayaa charity oo waxbarashada hadda Kismaayo kala tahay jaamacad weyn hadii laga sameeyo ama laga maalgeliyo yani dadkan waxbay u taraysaa asagana magaciisina kor u qaadaysaa ummadan way ka faa'iidaysanaysaa anagina magacan ka helaynaa iyo ajar labadaba sababtoo ah maalin haddaa qof wax barto maalin intuu qofkaasita uu aqoontii aa bartay uu nool yahay ajar aadna kaaga socdo asagana wuxuu ka faa'iidaya absolutely aad iyo aad umaadsan tahay Sharmaake Maxamed Abdi Gaandhi gabagabadii fariintaada u dambaysa madaxweynaha la doortay ee hadda la sugayo inuu prime minister soo magacaabo weliba adigu aad ka mid tahay dadka rajaynaya in xilkaasi ay helaan maxaa fariin aad u dir lahayd isaga shakhsiyan shacabka Soomaaliyeed xukunkiisa isha aad ugu hayana maxaad oran lahayd ani horta marka hore waxaan horta Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay hawsha culus u fudeeyo hawl fudud ma aha waxaan dhihi lahaa ani shakhsi ahaan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha waxa aad tahay macalin qofka markuu macalin yahay ama macalin jaamacadeed yahay macalin iskuul yahay ama macalin quraan xataa qofku yahay qofka wuxuu soo saaraa dad wuxuu soo saaraa bulsho bulsho oo markaas uu asaga ama waxbaro ama wax u sheego marka waxaan dhihi lahaa maanta adiga waxaa haysataa janis aa ku soo saarto ummad nadiif oo Soomaali oo fiican marka waxaan dhihi lahaa dowlad nadiif oo fiican oo wanaagsan oo berri adigan lagu xasuuso yacni sida maanta taariikhda uu galay madaxweynuhu ugu horreeyay Soomaaliya oo laba jeer soo doorto yani in uu noqdo muxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya oo soo mara oo mar labaad soo noqdo oo wax fiican kaga taga dadka intaasan kula talin lahaa yani way shacabka maxaad kula talin lahayd xukunkiisa iyo shaqo shacabku waxaan dhihi lahaa madaxweynaha la shaqeeyo waqti ha la siiyo aan iska dayna degdega oo qofka lagu degdegayo Allahay waxbuu sameeyay kanuu sameeyay hadda labadii maalmood waxa la yahay madaxweyne waxbuu dooranaa yani dad baa ku dhahay xataa hal dhinac u socdaa marka berri wuxuu keenayaa lama oga marka waxaa fiican in qofka waqti la siiyo time la siiyo inta uu dhahay yani waqtigiisa uu qaatay madaxweyne laba wiig joogaa dad hadda waxay leeyihiin madaxweynuhu hal reer kaliya wax siinaya hadda jagooyinku magacaabay ka wada magacaabaya berri hadduu reer kale wada magacaabo haddana waxaa leeyahay
reerkan wada magacaabo reer kale uu ka tagay marka anaga dhan waxaan iska noqonay dad oo iska negativity uu iska socdo marka qofka bini'aadamka waqti la siiyaa fiican 15 bisha la doortay 15 bar xataa ma dhamo 4 sano uu haystaa waqti la siiyo aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha 4 sano madaxweynaha soo ahaa oo soo maray culays badan wax badan waa u hagaageen wax badan waa u hagaagi waayeen asaga oo wuxuu ka tagay wadanka warsada in qabyadiisi ay hadda wali ay socoto maaragtay uu slogankiisa hore wuxuu ahaa qabya ninkii leh ninkeeda dhameystira hadda madaxweynaha qabyadii hadda uu hayaa marka waqti wuxuu haystaa hala siiya qabyadii hadda dhameystiro wadanka meeshuu kaga tagay waxaa laga yaabaa inuu meel ka fog hadda uu joogo experience uu leeyahay waxaan laga yaabaa inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya ugu fiican soo mara aad iyo aad u mahadsan tahay waayahayda odayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa waraysigan gaarka ee aan lalahaa ama uu martida igu ahaa mudane sharmaake maxamed cabdi gaandhi ama sharmaake brofesor cabdi gaandhi oo markaasi waraysigan isagu maanta marti noogu ahaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta iyagu arjida u gudbistay inay qabtaan sanadkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya aad baan uga mahadcelinayaa in waqtigiisa na siiyey sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa akhyaarta kale iyagana goobta nagula sugan intaan mar kale kulmi doonno nabadgelyo